waxa farxad weyn oo ah maanta taariikhdu tahay 17kii bisha tobnaad 2024ka oo doorashadeena dhowr 20 cishay nooga hadhay in maanta dalka uu soo gaaray qalabkii indhaha ee doorashada lagu qabanayay kaasoo laga hirgelinayay lixda magaalo ama lixda caasimadood ee dalka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qalabku waa inoo dhan yahay waxaynu sugnaaba waxa weeye waa doorashadii iyo kuyugii oo aynu galo shacabiga Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda wadajirkooda iyo nabadgelyadooda ilaashadaan oo ay ku codeeyaan nabadgelyo ku codeeyaan qof waliba maanta mustaqbalkiisa halku u arko inuu codeeyo marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gumishka doorashooyinka waa ugu mahadnaqaynaa in qalabkaasina maanta dalka uu soo gaaray oo halkan aanu ku eegnay oo aanu furnay oo aanu ka tirinay haddaanu nahay task force-kii xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan ururada iyo xisbiyada ugu faraxsan yihiin in maalinba maalinta ka dambeysa aynu sii dhowaanayno doorashadii sida uu sheegay saaxiibkayga iga horeeyay wakiilka xisbiyadu aniga ku hadlaya de magaca ururada siyaasadda iyo xisbiyada labadaba waxa maanta oo 17kii Oktoobar oo aan ku suganahay waqtigan gudaha madaarka Cigaal International Airport waxaana hor yaalla dufcad ka mid ah dufcadihii qalabka lagu galiyo doorashada khaasatan qalabkii loogu talagalay buuda indhaha ama BFTS oo maanta kasoo degay gegida diyaaradaha ee aan ku suganahay waxaan si rasmi ah u cadeynayaa dee maanta qalabkii doorashada qaybihii ugu horreeyay ama kuwii ugu muhiimsanaa inay soo gaadheen madaarka oo ay ku jiraan gacanta komishanka doorashooyinka qaranka iyadoo ay goob joog yihiin dhammaan xisbiyadii iyo wakiiladii ururada siyaasadda iyo danayaashii siyaasaddu labaduba waxaan si rasmi u cadeynaynaa in qalabkan oo ah qalabkii loogu talagalay lixda caasimadood uu ka mid yahay qalabkii doorashada ee maanta soo gaadhay goobtan aan ku suganahay taas waxay calaamad u tahay dee maanta inay doorashadii oo ay ka harsan tahay 26 casho ama 25 casho inay garoonkeedii uu diyaar yahay waxaan ku wargelinaynaa dee bulshada Soomaaliland iyo codeeyayaashaba maadaama maanta dee garoonkiisa laxan yahay dhammaan komishanka iyo daneeyaashuna ay goob joog ka yihiin qalabkii doorashada lagu gali lahaa inuu diyaar yahay dee qof waliba inuu kaarkiisa u diyaar garoobo siduu u codeyn lahaa xisbi iyo wakiil xisbi iyo ururkii u codeyn lahaa inuu u diyaar garoobo inay maanta doorashadii dhammaanta ay ka baxday jawgeedii maanta uu diyaar yahay waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo hawshaas waqtigii ay ugu talagalay xataa waqti ka hor qalabkan soo gudbiyey islamarkaana kuwii kalena ay ku daba jiraan waxaan ku bogaadinaynaa inay hawl culus oo ay qabteen ay tahay muhiimiyadda maanta aynu hortaagnahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maanta waxaan joognaa gegada caalamiga ee Cigaal International Airport komishanka doorashooyinka iyo dhammaan guddidii howlgelinta ee task force-ka ururada iyo xisbiyada qaranka waxaannu u joognaa inaannu guddoonno oo aanu la wareegno qalabkii nidaamkii hubinta codbixiyayaasha ee BFTS-ka oo hore komishanka iyo ururada iyo asxaabtu iskula qaateen in laga fuliyo lixda caasimad gobol islamarkaana hore loogu soo qabtay laba tijaabo oo gobollada dalka iyo caasimadaba laga qabtay taa markii lagu guulaystay qalabka waxaanu soo marinay dhowr hanaan oo lagu saxayo oo lagu hubinayo quality-ga qalabka marka koowaad shirkadahan tartansiinay waxay ahaayeen shirkadaha loo yaqaana authorized dealers marka koowaad waxaanu sameynay khabiir baanu kala tashanay habka loo sameynayo procurement-ka wuxuu noo soo jeediyey saddex shirkadood oo Dhal, HB iyo mid saddexaad marka marka la eegay suuqa iyo sida looga helay suuqa caalamka intaas oo kombiyuutar oo wada socda waxaanu la xidhinay authorized dealers-ka shirkadaha haysta warqadda aqoonsiga ee shirkadda HB kuwaasaan tartansiinay iyagaanu kala saarnay marka koobaas aanu ku doorarnay oo shirkad ka haysata shahaado rasmi ah inay iibiso ayaanu ku doornay marka labaad waxaanu sameynay laba check-in waxaa la diray saddex commissioner oo guddida doorashooyinka ka mid ah marka labaad waxaa la diray guddi technical ah
oo soo hubiya computer kasta waa la furay waa la hubiyay waana la soo tijaabiyay dubay lagu soo tijaabiyay hanaankaas aanu marnay sida markii aanu sameeynay maanta waxa weeyaan maanta waa oo ay taariikhdu bishu tahay 17kii October oo ku beegan maalintii uu geeriyooday mujaahidkii weynaa ee maxamed haashi lixle ayaynu la wareegayna marka ma sidii aad raawo waxa ku jirtay lixladda macyadiisi waxa kamid ah Soomaaliland oo hirgasha oo dal noqota oo doorasho qabsata maanta inaguna nidaamka waxaan ku soo kordhinay integrity doorashooyinka bal inaynu hal mar stop si adkayno hufnaanta iyo habsamiyo socodka doorashada dhamaantii waad maasantihiin masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121